wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay shir lagaga tashanayay qorshaha 5 sano ee wasaaraddaasi taasi oo qayb ay ka ahaayeen mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaage waxaan halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaha ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland sidwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen sidwaha wasaaradda diinta iyo qafta ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco shirkeenanu wuxuu daaran yahay shirkii qorshaha 5 sano ee soo socda ee heer qaran oo aan aad ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka iyo agaasimaha guud oo gartay halkii national level markii hore ka joogay inay hoos u daadajiyaano heer gobolka dhigaano waxa weeye dadku ama madaxda heer gobol iyagu iskood intay soo tashadaan abaabulaan oo sheegaan oo talabixin ka soo jeediyaan qorshaha 5 sano ee soo socda si loo gaarsiiyo heer qaran lagana dhigo qorshe lagu shaqeeyo 5 sano ee soo socda hadii Ilaahay ka dhigo wasaaradda caafimaadka waxay sameysay cusboonaysiisay waxay loo jeedaa national health policy iyo siyaasadda caafimaadka ee dawladda kadibna waxa siyaasadda laga soo dheegayaa qorshe shan sanadood soconaya ka bilaabaya 2022-ka ilaa 2026-ka soconaya waxa la National Health Sector Strategic Plan. Run ahaantii farxad weyn bay maanta inoo tahay guud ahaan ama dhammaanteen inaynu maanta halkan isugu nimaadno aynu shirkan ku qabanno shirka wadatashiga samaynta Health Sector Strategic Plan ama istaraatiijiyadda caafimaadka ee qaranka ee 5 sano ee soo socota. Sanadkan waxay garatay wasaaraddu in loo daadajiyo regional level la geeyo oo consultations ay ka dhacaan regional level ay ka dhacaan si markaa inputskooda iyo wixii ay ku biirinayaan istaraatiijiyada 5 sano soo socota ay ku biiriyaan. Saddex ujeedoon baana laga leeyahay. Number one, in horta regionadu ay geliyaan contributionskooda iyo inputskooda ay geliyaan istaraatiijiyadan caafimaadka 5 sano taasoo ah ta caafimaadku ku shaqeyn doona hadda la ka dhigo. Second waxa weeye in horta la baro regionada laftooda sida processka ay marto istaraatiijiyadaha marka la sameynayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in xogta caafimaadka ee waddanku halka ay marayso regionada lala wadaago. Uunkanka Ilaahay baa mahadlo mar labaad ka waxa mahadlo cidda soo abaabushay hawshan. Waxaa caafimaadka isku duwaha caafimaadka uu koob ka yahay intay kadib waxa caafimaadka iyo diintu meelo badan bay wax ka yihiin islaamnimada ka soo kooya shahaadada ka soo koow caafimaadka quraanka anagu quraanka caafimaad waxaan ku akhrinaa dadka waa caafimaad waa shifaa dawaa. Waxaan mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka qorshaha qaranka ee 5 sano ee halkan lagu sameynayo. Dalkii waa la kala qaybiyay waxa la yiraahdo waa bari iyo galbeed. Marka wixii bariyana inay xudun noqoto burcana. Caafimaadka qofku mar hadduu nool yahay baahida koowaad uu qabaa waa caafimaad, wax kale ma. Haddii naftu ku jirto qofka inuu baahida koowaad ee uu qabaa waa caafimaad. Caafimaadkaasina waa barta ay baahiyaadka aasaasiga nolosha ay ka bilaabanto. Dowlad hoose ahaan qayb baanu ku leenahay barnaamijkaas. Saanu ka nahay 5 sano ee markana la doortay aanu cusub nahay 5 sano ee wada bilaabmay strategic plan-ka ee caafimaadka labadaba inaanu qayb ka qaadano qaybtii 5 sano anaguna ku darsano kulankana muhiimad weyn ayuu noo leeyahay maadaama caafimaadka lagu qorsheynayo. Wada shaqeyn fiican baa naga dhaxaysa Maxamed Yuusuf wasaaradaha oo dhan mid aan adeegyada bixin ma jiro. Dowladda hoose waxay u tahay kaabada u hooseysa nidaamka dowladeed. Geesta kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxay halkaasi ku daahfurtay wajigii saddexaad ee talaalka xanuunka COVID-19 oo soo gaaray gobolka Togdheer. Talaalkanina soo gaaray waa talaal la mid ah talaaladii hore ee aynu dadka siinay. Talaalkii markaa qoladii hore ee hore inooga qaatay virus dose-ki wuxuun buu noqonayaa oo uu noqonayaa iyaga second dose-koodii wuxuuna la mid yahay oo isagii uu yahay kii hore ay qaateen. Qoladii aan chaniska u helin ee kii hore aan qaadana wuxuu u noqonayaa talaalkoodii koobaad haddii la haydaado. Maanta farxad bay noo tahay inaanu soo gaadhsino talaalkan gobolka Togdheer magaalada madaxdiisa Burco oonu maanta ka daahfurno.
haddii ilaahay dhaado waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka oonu u sheegaynaa inuu tallaalkii diyaar yahay, dadkii shaqaynayna ay diyaar yihiin. Dhammaan wixii culimo ah iyo dadweynahaas gobolka Barcaba inay qaataan sidaa waajib u yahay. Maanta waxaynu daah furannaa tallaalkii COVID-19 qaybtii saddexaad oo sida ogtihiin soo gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo loo soo gudbiyey gobollada dalka oo dhan dhammaantood uuna bilowday. Waxaanu ku daafurannaa xarunta gobolka Togdheer inuu tallaalkii la soo gaadhay oo uu yaallo 7 xarun caafimaad oo Burca gudaheeda ah. 7 xarun caafimaad: xanaanada Oktoobar, xanaanada Dhexe, xanaanada Faarax Omar, Dr. Alag iyo waxa weeyaan Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleeman, intaasu yaalla. Waxaan dadka ku wacyigelinayaa bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan inay tallaalka u soo baxaan. Tallaalkii COVID-19-ka xanuunkan oo sanadkii u dambeeyey dunida saameyn weyn ku lahaa, innagana qayb ka mid ah oo badan inay soo gaadhay, dad badan oo inaga laayeen aynu maraka ahayn. Fursadaha ama aqoonaha la gaadhay dunida faa'iidada u ah ayay ka mid tahay in tallaal xanuunka ka hortagi kara la sameeyo. Wasaaradda caafimaadka aan ugu mahadcelinayna inay soo gaarsiisay gobollada dalka in Dibruco nasiibka u heshay, waxaan ku wacyigelinaynaa inuu soo doonto oo tallaalka ay qaataan. Qofkii kii koowaad qaatay, kii labaad baa u yaalla. Qofka aan labada mid ahaan qaadana, kii koowaad ayaa la siinaya. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 2 2 4 gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.